كتلي نبكى على يري هبطنا السماء سوسو فحو نبكى على يري هبطنا السماء سوسو فحو صباحو بقرو كتلي ميدم بوبينو تلكبار ناي ميدم بوبينو تلكبار ناي برشيو أقوم بوندو يسري بلده بقالي Barashio akon bundo isare balda bagalai Adigai budlan kubahate Adigai budlan kubahate Wahan kusun winiya hamsid agole وينو أقرب دونا سيفيغا مرشح محمود خليفة صعبكي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إخيار تشرفت له ونقرسه غير بشيء حفلتنا المشهور وين إنه قناع صدق سياسي محمود خليل حسن يسوى فيلم إن شاء الله إنه نغندو ما راح يسوي تاجد دون تحرك بنتلان 2019 لكن كأنه واقف دون بده هذلك وحن آدي آدي من كم هم نغينا أجيبت على سوى أجيبت بارك الله فيكم إلهي هيد النور إلهي هيد الشرف آد بعد ما حسنتين إنت كبعد هذا ما يستاجد وحن يستاجد وأقوم إنك ينشر ويننا بدل عدد كامل ضد السياسة ضد فقر ضد عاد ويقال لكن وحنايا ضد في رك كان ناجح قاه إننا دار هو واضح حين مرشح إن شاء الله مرشح مستقبل كا أهل قرع صدى صار السياسي محمود خليف وحاول شيء 1965 وحاول كل شيء مجال ذاك له تعلم تيسا دحاء يسرع يهوس وحكم صار له بيستي مجال ذا جروه يمجال ذا قبله سنة كي وكبر حيث يقدر يروح على أرض يقول سريعي قبل كبري كبعد نروح قلي جامعة الصومالية وحنا برتي فيلد إنجنير نظر وحنا ها أرض الكويت وحنا نروح على تأسيسيات بروفيسور إسلامات كنا وحنا ندر إيطاليا أو لو ندر تعلم زر البزوس وبيو يسوى هالك جوا تعلم تسي سنة وتأيا دلك بربري كبعد نروح وهاجري وهاد وينك كلية وضع قحلي وحوق حي وضع كمرايكن كا وضع كمرايكن كا مدة شنعية ثمان سنة مركو جوري وحوق لي وحا قالوا ذو ترى بلاسوان كأمامير كلوية غا بلاسوان جروب كاسوق لي وحنا سوبي ديفلوبمنت بدن وحوق لي جناسي في الدنيا جناسي وحوق لي استي إنه جراسية بالعراق السوبي وضد كمريكان كا يوضد كا أفريقيا روسو ريجي لاس تيجاريس سوماليا إلاكينيا إنجنير محمود خليل وانين ساعدة أو واحترى مجال كوحبر الشدة يهور مريت بالشدة وعروج هاي الجامعة لاس تحبقول أرضية اللي قطه أو سوماليا أو سيو سنة ضرب صدق كل دولار مدار ديلاشن ترى ليح سنة ما كان سيف كلام وسينا أي جامعة داسوين وتعليم دنا حيرانته أيو سنة إلى هاي وبروغا دقي إنه واحد كل جد دامج نكبي حيو إذا ربي ربو أنت أو سيو سنة ضرب صدق كل دولار وسيو وها سبحة وواحد بدأ كده يستين إنه بسيء لبريليان وكده بسيء دمان غيبة هذا الصومالية وكنت أرى حتى سؤال لا إنه خدس الليبراليو يو جو وحبر الشدة لقطة كلنا يو
وهو كونتريبيوشن في عن كيستي أنا في رأيي بدل تيفي هذا كأب كيسين يسوي مساعدة يصدري أو كقل قارة هي حاجة أوارها هي أهم على مدار وعاد وحوار تري وضد كا في الدنيا بس كل شيء ما هو الجملة وعلى الإنسان نور من الفامل اللي سمعنا ذلك كمورال كذا جوا وضد كا روا ولا كحي وعاد وغير قاتي مساجد ده هي مراكز تلوب بعد ما رأي الدين تسلم كل مرتو هي أخلاقيات الإسلام هل كاسو كيف عايزين أرضي بدن يضد بدن أو مسلمين خلاص مجتمع الصومالي هذا كلهم أيوة كنتربيوش الأرض ولا كذا استا مرشحة مدحوينة بدلا إنجنير محمد خليف وحنا هاي إنجنير كسر دو هذا من هاي تعالى الإمارات وأكسر دوينا وحنا كسر دوينا قام فهم وحنا بتشين إن إحنا تكمل دقتين تقطم ياش السنة بسوس على هديلا هي رات بيلهم حلك مدحوين لماذا وحنا مرانا يا لذلك تاريخي سيقان محمد وينوكا شيكيان قلنا أن هذا واحد بعض هاي عيد كسر إليسا مقام في عائلة هاي إسلام عليك الله هاي انتي اللي هو أساسي قلنا هو هاي برقى عشان قبل يدب ما أنتنا أساقال قبل إن لم يدعي عيد الميلان اللي هاي تيني نوكا هاي شيخ هادر بركيو هادي وفي الوان انه دورنا عدة الاسلام ما يحلقها وقبان كبتها انا اقول واحد كوب علينا هي انك سيدنا ان نكو ان تدكو واحد دورنا هي ان اين نفاد انه عدة كسوا بيح لها يحلقها كسيد الوام لين لها ليسوو كيني لها ليسوو سوء علين لها دادكي وضا بستي بدلا وحنا اولا لنا هي هديو الهي كوب دولي محمد خليف انه يحلقها سينا يو لمانت الكوبات soona wulinayo waxa ka horeeya xiyaalo badan oo dadku sheegaan horumar baan gaarsiinaya waxaan qabanaya waxa ka horeeya in sidii ilaahay sheegay ama hadir shubka hadlay dadka la mideeyo oo midnimadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay inaku amray inana aan u baahanahay nolosheena si ay horumar ku gaarno inta kadib waxaan maleeynaa Cabdi Maxamuud Khaliif هذه سيدة الله يرشعي وعنين دول كدقان حوالك همتو بولا ريرمي كا ريرمقال كا دادك واحد دوران ايا وعنين يلي احنا الضف بلا واحد الله أساسي 98 كي احد قارميت كي دول مقور اي 2001 كي لباكل يكو ان لقار هل رب يهان الضف الى ما انتو اللي باتن سنة تسو وريكتي وحين نتاقلنا هاي إن ليه نحن في قف واحد دورتان مثلاً يقول رجع عبد الله يوسف في رأي من حارستو سجى واحد دورتي إرجعي إرجع في مقالة طلعت عن هاي وهاي ذات كي من نسيت بلدان إرجعي سقوطي بعد حوينا يا بعد حوينا كان كهذا كود دورت أنت يكتر بيسوى واحد دورنا يجي بارلمان كون ليه نحن في النظر واحد الشجع إن سوماليا أيام وليك على مركز سومالا الله جبريه هل ما هل أب يهلو بقول يعني يلو وحي لا رحي هم قبيل قولي معها لفت جيل تدخل قولي بس سياسيين تا بقول يعني ما الدفاع عن هالنتا إنام هم قبيل وحلقوا قايب سن بقول يعني هل قبيل وحلقوا ما قايب سن لجام وحلقوا قايب صدي جاب الله وحلقوا قايب صدي هل ما هل قفي هل عد مركل لي يعني آخر كصوم على وحي كل حساب تام إسحاق قبيل كصايم السوء هذا لكن إنك مركب لنا الأساس هي واحد واحد لبقى يبي قبل الله قبل كبار يقول لباتن في بلد بالسيء مركب دم من الله قدره وكوب الله تعالى قد جاي قبل كصول الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم حفلة شرفت بطن ضدك سوق بابي وسلو سلوين تيجي معلوم سويس وشرته إن دتك كصعب إنك لاي ودتك عشرف طبلاً خوف الله وحنا السلام يا منزل كيسة وماش كفر ديو سلام السلام كار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدي
وحن لنا مشرح مدحوينها دولة بلان سنة كا لغدا كمية سغالية طبنكا سردو مشرح أنا دائما ما هيدت كرير إمارات وحن نقول سردو وين هناك عم فرن dadku sida hadda hadalladii dadkii halkan ka hadlay oo ugu horeeyay ay u hadleen waxa aad loogu ooman yahay wanaag waxaana la rabaa wanaag barasho wanaagsan injineerka caawa aniga igu horeysa telefisyoonka marbaa ka arkay waxqabadkiisa intii hadda laga sheekeeyeyna waa nagaga filay iyo intaanu ka aragnay waagii dadku koofka jeclaa baa nin waxaa la yidhi sponsorka ku yimi markaasuu intay u tagay nin walaada wuxuu yidhi sheekhow ii duce sidii hadda sheekhi halkan uu ka yidhi wuxuu yidhi ilaahay hadday khayr ku tahay ha kuu safiro sheekhow anaa ogo khayr waa ii tahay adugu inaan tagay igu ducay buu yidhi مشرع واحد ولينا يرد إلهي حتى يخير قطع يصير السحر هاي واسيد عس تذكر أدو أخير قطع إلهي أبو بقولي واحد سوم مرة يا مشرع شرام الله أبو بقولي وفقط الليرة مرة هذه مرسى دعاب دار السود وينا مشرعها أدان غير مرات هاي كلمة كفترة أدان كفترة أنا مشرع جيت وأنا سيم مرة markii loo socdo meesh marka dambe wax ninka ninka helaa aragiisu lagoo badna waa lagu yaraadaa waxaanu leenahay haddaad xilka heshid allah kuu fududeeyo waagaad xilka heshid la ama ku aragno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xamuud xasan waa idin salaamay kulligiin wax badan baynu ma garanaysaa cid dooranayna oo wax islahayn cid bayna fikinaysa oo ma garanaysaa si fiican u soo dhaweynaynay waan rabnaa dee odaakan uu sidii laga sheekeynayo waa oday ma garanaysaa fiican oo ma garanaysaa dee wixiisa wata sidii laynoogu sheegay ya marka insha allah waana soo dhaweynaynaa insha allah haddii la idmo allo waddaa muslimada lahayna deysimadu wax badan bay leeyihiin wixii ay lahaayeen waa ka qayb qaadanaynaa tan kalena waxaan leeyahay rag badan baa halan ka hadla waxay yidhaahdeen beeraha wax loogu qaybsaday laakiin beeraha wax looguma qaybsane deegaan wax looguma qaybsane beeraha wax loogu qaybsado buldaana waxaa jidhaa labaatan sano labaatankaa sano oo buldaa dirteen ah beeraha taagnaa oo magaalo madaxda garow usii socday wixii ay lahaayeen ay ka maqan yihiin marka waxaan rabnaa mudane musharax mudane madaxweyne inaad dadka dulman waxooda raadiso si cadaaladdu uu sugnaato cadaaladdu ay sax u noqoto insha allah marka kalena waxaan idin sheegayaa oo idinka maadcelinayaa insha allah inoogu soo gaabiyey hadalka nabarkiisa hadda waxaan u yeerayaa qaybta gabdhaha gabdhihi bay soo yeeday waxay anaga miyaan loo yeeday waxaan u yeerayaa saala sheekh maxamed soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتين مرتدى الشرف تبدأ حقا أسهو تمن وسهو يمن حفلة مرشح إنجنير محمود وحن لأن هاي آدو هما سنتين شركة وغرفة بدن injineerka waxaan leenahay soo dhowow suu sheekh waa sulaa faata sheegay waa nala soo maraana markii dhaloolu soo noqdo inta badan laakiin haddaada noo soo noqonay khaalid aan waddanka u tahay laftigeeda waa raalli baan ka nahay hadal badan hadda aan sheego ma garanayo aan meesha u taagnahay wixii la sheegi lahaa inta badan waa la sheegay laakiin maadaama la yidhi gabdhaha warkooda aan la sheego gabdhuhu waa haweeye horta sanadkan waxaan barnaamijyay inaan gabad dalbanno
dhammaan waxyaabta ka soo qayb gashay xafladda ugu horeeya
marti sharafta koowaad injineer maxamuud khaliif xasan iyo dhammaan ganacsatada culimada odayaasha haweenka dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xafladii waa inoo gabagabal awalan waxaan ka cudur daaranaynaa anoo ku hadlaya gabagabayaasha xafladda dad badan oo akhyaara oo dubnaa liiskana ku qoraa inay hadlaan oo caawa aan kelmadahooda u baahnayn jeclaynna inay meesha ka hadlaan oo runtii waqtigu inoo saamixi waayey cilada farsama awgeed raaligelin buuxda baanu ka bixinaynaa marka u horeysa markaa taa ka gudbo insha allah mar dhow waxaan u yeeli doonaa marti sharafta koowaad injineer maxamuud khaliif balse waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan dhaho idinkoo raalli iga noqonaya labada kelmadood kelmada u horeysa waxa weeye maxay tahay waa kuwa shaqsigeenu soo dhoweynayno waa laga hadlay maxay tahay sababta aan usoo dhoweynayno injineer maxamuud khaliif waa tan qodobka koowaad runtii waxaa la yidhi man laa yashkuru naasa laa yashkuru allah qofkaan dadka u mahad celin ilaah uu mahad celiyo runtii maxamuud khaliif haddaa yacqoola kelmado badan rabinaa qaatay iga buubay waxa weeye waa ninka aada sheekadiisa haddaa yacqoola idinka sheekeynayay isaga oo markuu iskuulka dhiganayay dugsiga sare isagoo gelinna daaraha dhisa gelinna iskuulka dhigta haddana ka galay number one iskuulka dugsiga sare isla markaa jaamacaddii number one ka galay intaa markuu maray uu jeegay dalka maraykanka 15 sano gudahood balaaswan ee qof soomaaliya waa garan kadhaan u malayn maayo inuu jiro oo halkaa gaaray cashuuraha balaaswan waxaa la yidhahdaa cashuuraha 250 kun qof markuu ka badan uu xareeyo sanadkii maxamuud khaliif horumarka uu sameeyey markaan ka nimaadno kuma ekaan inuu horumar sameeyo laakiin wuxuu horumar ku sameeyey dadkiisii iyo awlaaddiisii si aad la socotaan maantay soomaali waxaynu ku faadno oo bay ka mid tahay yacnii gabadhiisa inay ka mid tahay UN-ka gabadha u fadhida dhallinyarada Maraykanka oo iyada iyo safiirka Maraykanku ay maaratay isku meel fadhiyaan ee u fadhiya UN-ka runtii waa wax weyn oo soomaali ku faani karto markuu labadaas sameeyey haddana kuma ekaane wuxuu dib ugu soo laabtay bulshadii uu ka tegay shalay inuu haddana dib ugu soo noqdo oo uu maaragtay macaawina u sameeyo iyo maaragtay wixii uu samayn karo u qaban karo waad la socotaan jaamacadaha east africa university qayb ka mid ah iyadoo fariisan lahayd inuu sanadkii ku bixin jiray 30,000 welina bixiyo muddo hadda 7 sano waxyaabihii badnaa hadday laga sheekeynayay runtii waxyaaba aan la soo koobi karin oo qof binaadana qaban karin oo maanta een oran karo maaragtay de waa jiran dad badanoo horumar sameeyey laakiin waa ninkii ilaahay garansiiyo marka shaqsiga noocaasa inaynu nidhaahdo waa mahadsan tahay oo xafladan soo dhoweynta u samayno waxaan u malaynayaa haddii su-aasha haddaan idin weydiiyo idinka miyuusanana ka mudnayn inaynu nidhaahdo waa mahadsan tahay oo xafladda soo dhoweynta iyo wax ka badanba waxaan malaynayaa waa ina ka istaahilaan الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم مدحنا غميتك إن لجوك عاوة علماء الدينك سياسيينك قناع سطرة قبلها بعض الصحافة يسوغانتا يرمان بتشرف كسوق القلي حفلة وحنكو سلام يا سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan si gaar ah u salaamayaa uguna mahadcelinayaa ganacsatadii iyo dhallinyaradii xaflada tan quruxda badan inoo sameeyey naguna soo dhoweeyey si gaar ah ayaan u salaamayaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantiin sida la sheegay
محمود خليف وأنن لقيا وين النقض مشرحة مستقبل كبنتلان وحن عاوة هل كان ثوائنا لذلك لو داقر نن أضيع دان كفتك قهر مرسلو نن أضيع أو تاجرة أي وقت من مرين جري طريق طريق مركة واحد دقنيت قف دنيرة أو إسلام وعيلة هي دقنيت مركو سيم مريض وقها كان جري وقها ورين جري حبلايو أين السوغان وحين تيري ور هبلو حين سوغاننا حان تاء وان تراه هبينكي دميتو كلمت دميتو سوامري وحين كتريني وعاو الدريقة سوامري هاي حالي رقبة كروب تشني دريقة مركة دريقة عاو سوامري لبت بروك المكتاي وحين هبلو هبين كان كودهي أن سوغانو وان قريب سطي لكن قف كستأو بني آدم إنه وحترتي سليه هاي أبوي وأنا قلتي عن كولة بلا ما يبوي العاوة يمدك تي نفتي دنا أتكوب البادنسي محمود خليف إن شاء الله مشرحين تا أيو كم النغرية برشوين تا صوماليين نوحان ليا هاي ولا نسوغان نو وحتيا sida taariikh nololeedkayga laga looga soo sheekeyay runtii waxaan leeyahay amaan aan mudnayn baa dusha layga saaray marka xilalkii waxay oran jireen ilaahow iga yeel waxay dadku ugu amaaneen wax ka khayr badan ilaahow ii dhaaf waxay rabeen maxaa yeelay qofka iyo rabbigiisa is yaqaana walaalayaal sida la sheegay anigu waddanka Mareykanka ayaan 90-aadkii galay markaan galayna waqti yar markaan ka shaqeeyay oo fiildigaygii iyo aan ku shaqeeyay waxa aan u wareegay fiildiga ganacsiga waxa la sheegay in aan plus 1 group-ka dhiraado galay 15 sano gudahood waxay yiraahdaan plus 1 hadaan macneeyo waa dadka sameeya waa halka boqolkiiba ugu income-ka badan waddanka Mareykanka runtii kuma aanan gaarin xirfad iyo aqoon aan leeyahay laakiin waxay ku timi tasiir rabbi waxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuka wasticin billaahi walaa tacjas qofku inuu dadaal la yimaado oo waxa uu hiigsanayo dadaalkeeda la yimaado haddii rabbina uu tala saarsado uusan oran aqoontayda iyo dadnimadayda lagu siiyey marka uu gaarana uusan caajisine uu maintain gareeyo runtii waxaan aad u dhiirigeliyaa anigu dhalinyarada inay dadaal la yimaadaan markay gaaraana aanay isdhigan maxaa yeelay horumarka iyo successka waxaa lagu qiyaasaa inuu qofku maintain gareeyay wixii uu qabtay run ahaantii markii 2009-kii ayaan u soo wareegay markii uu dhaqaalaha Mareykanka hoos u dhacay ayaan u soo wareegay qaaradda Afrika anigu oo doonaya inaan waddankaygii ku noqdo dhaqaalaha aan sameeyeyna aan la wadaago oo aan ku investigareeyo waqtigaas wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay safarro badan rahantii ganacsi baan ka sameeyay ballaaran Afrika oo waddanka Kenya safarro badan ayaa waqtigaas marka kale safarrada aan galay habeen habeenada ka mid ah aniga oo Atlantic Ocean-ka ku safraya oo diyaarad dusheeda saaray oo community-ga iyo dadka iyo dalka uu doonayo inuu hoggaamiyo muxuu u qabtay maxaa yeelay wixii aad ummada ku celisay cashuurta waa lagu cadeeyaa sidaa darteed baa in badan waxa lagu eedeeyay inuusan community-ga waxba ku celin sidaa darteed cashuurtiisa uu qarinay marka waxaan leeyahay la xisaabtama qof kasta oo idin yimaada waxaa runtii tusaale mudan in badanna aan isticmaalaa anugu oo romodali ah Cumar bin Khadaab radiyallahu anhu Cumar bin Khadaab markii uu hoggaanka yimi oo loo doortay inuu noqdo amiirul mu'miniinkii dowladda islaamka hoggaaminaysay ayuu istaagay waxaana uu yiri war haddaan waddo saxa idinku hoggaamiyo i taageero
حدان كل حدنا يتوسيا وين ذا اللي راح هي استاجي وحكير عمره هذا الجلسة صار بالله راح حدان قال دنتي سيف بان قرط على بتوسنا عمر نوسيا لوقتهين وهو أها حكامية أذك من أذك كبر بعد طريق الله قام تبي يقول له وين بعسن حين تكن حضي نبي هو كحكم كم بالي ما تي عمرك محايا يعني جبارة دي سنين سال وغرب قبوها لكن مركو هجان كيسو سوتاقي وحالو جوابي سيف بانو قورتا دا كنتو سنين عمر ما نرح حساب تمي نعم وارا رح حساب تمي هبين هبين نغا كاملة عمر بن الخطاب وحو يستاء وحاو قيبيي قنيمة أم حولة أي قيبيي عيدا كيسي نور بحل قعبو سيني صبح دي أو جمعة أيو منبر كيستاقي يسقوا جؤنا قوتن جؤنا هون وحير اسمعوا واضيعوا وري مغلا ويا داع نم باستاجي وحير عمر ولا سمع ولا طاعة عدكم مغلا سقي عدكم أجيب ستون مجد إيش وحير حالي قوبر نسيسي أذكر لما بقوبر قوتن تاني حاجة فكنت عمر واد جوجي خددي تذكيب أبي وحير عبد الله ابن عمر مي استاذ وجوابني عبد الله ابن عمر واستاذي وحنا أميري ولاقي وارنتا أميرك جوجو من السي يسقون جوجو قاتي لكن ما دام أنن قرا حدوية هاي كوي سي أياب كف الأنواعي مرك كهيجي وانو قدرين إلهي بعدي كل شيء هتيجي تقولك حساب تمين حساب تنتهي لك بعدين قيده وحاق كويس ويدينه عمر ما الله حساب تمين الصوف مركو حلك هاي خجل شقيني نعم وله حساب تمين وهو حلو مقعابين السحابي أو جليلة أبين كي دماء يا وحالوك يعني إنك ها أكون كي سأكوجرتو صدق إيا طبان كن أو درهم إلي أكون كي سأكوجرتو عمر أمر كي وهو الرئي وبحيي وخواها لعاك تاهرتها لغت لعاك تبا لسسكرية ولا فلسكرية ولا لغت كبعدنا وحالوك يعني قبرنر كي لعاك تاهرها والوك يعني وحالي لعديه لعاك تاهر ماشا ككنتي مركي أن نحلك كودي من لعاك تاهر ما صحابي أبو هريرة وحقيقي لعكتها إن أنا سقر دنك سوكين أي حقيقي مركز بقى لعكتي سلوف الصحيح أبو هريرة وحوري أمير المؤمنين لعكتها يقصوا النقم بيسو بيت المال كهلا قدر ما دامت هم دي بقى شيء لكن وحن كل شيء يا أنا نحل دم قوانين سيدا ترتير قف كما سولك إن السجن الله حساب تبع السجن ضدك الله شقينا يا الله حساب تبع ومسؤولية القرن وح سؤال وحيد أنا في حنتي مبلغ مركان بنت لأن مري وتوك كمري وح يسوى بحري تدخل إلي آد بع من يانين تدخل كي من يقرب وحن لي قربها كلية يا الله أراني تلجوب تنا حلال حساب تمو حساب تندبا حتين لحساب تمو قفك قربها إذن كي يوعي يعي واتقرن طوطان كان دلخ نوابة تغانين وتاريخ نساء يا الله إنسانين وحن هذا الكيقة بسوق بقبينية وانا ذنبود إليه وحن هذا الكيقة بسوق بقبينية نن أيا لك جديدني ما كل لك جديد سجديني أيا بريق لقاتي كبعدنا بوك يا مكتاب كي وحكا خيري أيا لقاتي كبعدي كبعد صورة ضي كتاب كواي تدكي بويديو في وكتاب كي مي تدكي واي سويديو وحي ورشيق كتاب يا كتاتي
هدي لواي كتاب في دتك واول اويين مركي اويين ايو نكي هذا العجيبي وحويري كلكم تبكون فمن سرق الكتاب وتفلقين والأويسان كتابك يا حبي وحليها ورحد والأويسان كتابك يا حبي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حدان ديبو بالنقضة حيالي وحن أسعودا محمود خليف سوكعيي ما دام أقرع صداها ما أنت ودوني يا إنه كنت لان سوق شرفه فرنا هانتي بكان قصوي كان لقيتي أما وحكا أخري وحي إقوب بارتي إن أنقم إن كروايو محايالي ودن كاني وحامو إن بدن أن أركيني وقت الثالث إنه قعنت هذا كسي بحيو إن أمير بلغ قصوي ديولي فرنتينا أي أبا هانتهاي إن دد أركتي دير أو وقت دير كيف كري يميل عريريون الدولة نمرة كسو ساري كرا إنه ودن كان يدرك أبا هي هي سيدا درتي الوحام برابي إن آن إن آن إن آن دي رجل إيو للي يرضى رقية دوما آن أركو إلي هن سياسة دي لنكرانين إن آن عصمك إن آن إرادو قلع حلدبان مدى وسيدا كم يدنقضى dawladda ku biira war hadaynu wada jir inagoo ah oo himad sare leh waxaan aaminsanahay inaynu dawladnimadii Soomaaliyeed ee dhulka ku dhacday inaynu xaqiijin karno arinta kale oo taay barbar socotay markaan rijika East Africa ku soo noqday oo goolkayga dhabtu ahaa wadankayga khaasatan Puntland waxaan ka mid ahaa ganacsatadii dhistay warshadii Laasqore ee tuunada warshadaas sanadkeedii labaad waxay gaartay in 1200 qof ay ka shaqeeyaan waa dareemin karnaa qiimaha 1200 qof oo shaqaala ah ay u leedahay dalka Soomaaliyeed ama khaasatan Puntland furahantii khilaaf yar oo ku yimi warshadaas way burburtay waxaan u tiiriyaa dawladda inaanay kaalinteedii qaadan laguna badbaadin karay meel 2200 qof ay ka shaqeyso waxaan isla waqtigaas aan wadanka rabay inaan keeno warshad burkiya baastada inaan ka furo regionka Puntland laakiin nasiib darro waxaan la kulmay iyada oo ay dekedda goosaaso ay lacag falsaahi ka dagayso dhaqaaluhuna uu lacagtuna value-geedu uu hoos u dhacay oo qofkii 100 kun haystay uu konton ku tagay runtii waa ay cabsi gelisay waxayna i geeyaysiisay inaan dib u noqdo 2014-kii anigu oo aaminsan Puntland inay tahay waddan aad u khayraad badan dhulka ugu xeeb dheer Soomaaliya oo Afrika wadamada ugu xeeb dheer ah Puntland inay tahay haddana meesha ugu xeeb dheer Soomaaliya uguna khayraad iyo kalluumaysi badan waxa aan soo diyaarinay warshado isugu jira warshadii tuunada oo tii hore ka capacity weyn warshad tuunadu marka la qasacadeeyo 60% west bay noqotaa oo badda dib loogu tuuraayo qashin bay noqotaa laakiin waa laga faa'iidaysan karaa haddii la keeno warshad taa isticmaali karta oo raw material loo isticmaali karta marka waxaa ku jirtay warshadii fish meal ka sameynaysay loona isticmaalo animal feeding-ga waxa ay waqtiga ka mareysay $1,800 tankiiba caalamka ka mareysay waxaa ku jirtay warshadii sameynaysay qalabka agabka lagu kalluumaysto sida doonyaha iyo laashashka iyo shabaqadaha lagu kalluumaysto si loo empower gareeyo kalluumaysatada waxaa ku jirtay processing center meel kalluunka lagu process gareeyo oo isagoo fresh lagu dhoofin karo ama isagoo frozen ah waxaa ku jirtay talaagado 1000 tan qaadi kara waxaa ku jirtay iskuulkii lagu baranayay
kalluumaysiga iyo cilmiga badda. Laakiin unfortunately waxaa dhacday in baddeenna lagu soo duulay Yemen, Iran, maraakiib jiriif ah, run ahaantii mar labaad ayay waxay ugu abuurtay niyad jab. Laakiin waqtigaas waxaa ay gashay in loo baahan yahay hoggaanka siyaasada iyo dariiqa uu ku socdo iyo wax laga bedelo, inay yimaadaan hoggaamiyaal ganacsiga aqoon u leh borosiga investmentiga iyo ilaalinta investmentiga waddanka la gelinayo, dad aqoon u leh inay waddanka yimaadaan. Sidaa darteed waxaan sii waday halbinkaygii aan ku raadinayay hoggaamiyaal qualitygaas ama tayada leh. 2016 ayaa waxaa aniga igu soo bilaabmay in laygu yidhaahdo Why not you in Puntland 2019. Maxaad Maxamuud Khaliifa oo adigu isugu taagan weyday Puntland 2019. Haddii ay arrimahaasi aad iigu soo bateen ayna masiir u madeer tahay waxay hor yaallo oo laygu dhiirigelinayo, waxaan go'aansaday waddadii Ilaahay iyo Rasuulkiisu u jideeyeen arrimaha masiirka in loo maro inaan maro. Anigu waxaan ku barbaaray diin, waxaan bartay istikhaarada anoo yar. Inta aan xasuusto go'aan ma qaadan aanan ka istikhaaraysan oo aan Ilaahay khaaliq ahaa ee og waxa qarsoon anigoon u istikhaaraysan. Kabacdina waxaan bilaabay inaan xarameynka aado. 3 goor ayaan xarameynka tegay kuna soo istikhaaraystay, in badan oo waxgaradana aan la tashaday. Ramadaankii ayaa igu dambeysay markaas anigoo masjidka Nebiga jooga, waxaan arkay bishaaro i dhiirigelisay. Markaasaan waxaan idhi haddii Ilaahay yidhi washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakkal cala allah, haddaad dadkii la tashatay Ilaahayna aad u istikhaaraysatay bishaarana kuu muuqatay arrinta go'aami, habeenkaas ayaan go'aansaday inaan mustaqbalka isu taago Puntland waqtigeeda haddii Ilaahay. Runtii waxaan aad u bogaadinayaa dadkii soo dhisay Puntland, ma la inkiri karo, wax badanna way soo qabteen. Maantana waxay soo gaarsiiyeen Puntland meel horey looga sii wadi karo. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga rajaynayaa naxariista jannada. Inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha xifdiyo. Laakiin waxaa xusid mudan Puntland inaanay gaarin meesha ay mudnayd. Kaalintii ay mudnayd waxaa lagu celceliyey oo dad badan oo hadda iga horreeyey ay ka hadleen Puntland inaan xildhibaanada sidii la rabay aan loo qaybsan. Laakiin waxaan leeyahay waxaa ina deeqin kara cadaaladda. Waxaa iga go'an Puntland haddii aan ku guuleysto xilkeeda inaan dib dambe cidi uga cabanin ee qof walbaaba uu kuwaalatigiisa. Haddii waxaa xusid mudan oo runtii aan xitaa cadaalad ku ahayn xildhibaanada la eedeynayo. Xildhibaan ka yimi waddan burbura, aan aqoon badan lahayn, 4 sano markii loo doorto ama 5 sano loo doorto, kuwa badan oo ka mid ah markaan la sheekaystay waxay ii sheegeen 2 sano u horreeya xitaa inaanan hadlin karin, marka wax maba garanayno waxa laga hadlayo, maba garanayno, aqoon ba uma lahayn. Markaan la soo yaro qabsanada dhabarkaana la ka taabtaa waxaa la yidhaahdaa kaalinta nin baa u taagana ka dig. Runtii caalamku waxaan keenay sistemka aynu ku jirno oo beelaha iyo waxa la mid ah wax lagu qaybsaday. Waxaan tusaale cad inoo ah Ilhaan Cumar waa gabadha Soomaaliyeed, waa gabadha kaliya ee muslimka ah ee gashay legislationka waddanka Maraykanka
iyadoo xijaab sidata iyadoo soomaaliya waxaa runtii markaa taa ka sii daran xusid moodaan gabadha ay shirka kala wareegtay ee maraykanka ah ee caddaanka ah waxay kursiga ku fadhiday 44 sano ku fadhiday. Waxaa dareemi kartaa qofkaasi aqoonta uu sharciga uu ka shaqeynayo u leeyahay, waxaa dareemi kartaa khibradda uu yeeshay oo uu ku matali karo dadka uu matalayo. Sidaa darteed waxa aynu u baahannahay inaynu sistemka ayna ragaadiyay ka baxno xildhibaanka la doortay. Hadduu xildhibaan u qalma yahay, aynu 40 sano iyo ka badan ku hayno meesha si uu matalaad dhabeen ku sameeyo. marka waxaan walaalahii cabashada ka muujiyey in shaa allah biidni illaahi alkariim inaan dib dambe ayna cabashadaasi noo ku soo noqon ayaan idinku bashaaraynayaa ilaahay fadlikiisa insha allah. run ahaantii waxaan u baahannahay hogaamiye la yimaada dhaqaalaha waddanka inuu kobciyo. dhaqaalahu waad ogtihiin, haddaan qofku dhaqaale jirin mahmaduu sheegayay oo sheekhu ka hadlayay oo ahaa dee qof calooshiisu maran tahay yaa iyo ratigu waa dabar ma xidhin karo, maxaa yeelay meeshu doonu aadaya oo la aadayaa masiirka ummadda. sidaa darteed waxaan uga baahannahay dhaqaale xoogan. waxaan ognahay dalinteennu waxay waddankeenna uga yaacayaanin dhaqaale xumo, dhaqaale xoogan baynu u baahannahay. runtii waxaa tusaale mudan marar badanna aan ammaanaa kaabayaasha dhaqaalaha qaarkood oo dhalisa sida airoborada dowladda hadda joogta waxa ay ku dhawaaqday madaxweynaha cabdiweli maxamed cali gaas 3 airoboor iyo 3 saro sanad walba hal airoboort laba waa gaarnay mid baa inoo dhiman. runtii shirkadahayga waxaa ka mid ah airline baa ka mid ah, waxaan ahay jermanka owneradana ka mid ah mulkilayaasha ka mid ah shirkadda ocean airline. waxaanu tagnaa airoboorada hadda la sheegay baan tagnaa. run ahaantii dadka ka dega ama ka dhoofa waa dad yar, waxaana idiin sheegayaa inaanay dhaqso u korin doonin. maxay marka muhiimadu airoboorradaas inoo leeyihin? waxaan aaminsanahay stiil waxay inoo leeyihiin muhiimad weyn haddii aynu dhaqankeeda iyo siyaasadeeda la nimaan. waxa ay noqon karaanin cargo airports, airoboorro wax laga dhoofiyo. run ahaantii waxaa xusid mudan dowladaha dariska inala ah in dhaqaale badan ina ka aado ganacsiga aynu la leenahay, nasiib darnaba ha ahaatee dhaqaalaha ugu badan inuu kaga baxo qaar. laakiin in ritaan innaga wax ina ka aadaa ma jiro. waxaan in badan safar ku tegay Ethiopia. Ethiopia waxa ay baahida ugu weyn u qabtaa waa kaluun. Puntlandna waxa ugu badan ay soo saari kartaa waa kaluun. maxaa maqan marka oo baahida ah iyo qaniimada halkaa taala maxaa kala xayiray? waxaynu u baahannahay airoboorka Boosaaso iyo kuwa kaleba maalintii inay ka dhoofaan 400,000 oo kaluun ah oo dariskeennu u baahi weyn u qabo kuna gaari kara wax ka yar 3 saacadood. waxaa runtii kaloo xusid mudan Puntland inay leedahay xoolo nool oo runtii maanta aad moodid inuu sii dabar go'ayo haddii aan weyga aan ula dhaqanno. soomaalidu waxay yidhaahdaan in soomaalidu xoolo dhaqato maahe, waa xoolo raacato. xoolo raacatadii waa gabaabsi. waxaa la sheegaa climate change-ga adduunka ka dhacay, run ahaantii dhulkeeda roobku way ku yaraadeen. hadduu roobku da-o, anigu sida la sheegay maadaama aan xoolo dhaqatada ka mid ahay, roobku markuu da-o xitaa dhulka nabaadkii ka soo bixi jiray kama soo baxaanin. sidaa darteed waxaynu u baahannahay sidii aan xoolaheenna ula dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno. waxaan idiin sheegayaa reer baadiyihii xoolaha dhaqmi jiray inaanay dhaqin karayn maadaama dhibaatooyin badan iyo abaaro soo noqnoqday ay jiraan. sidaa darteed waxaynu u baahannahay hogaamiyaal iyo ganacsato fahmi kara sida xoolaha adduunka loo dhaqo. waxaynu u baahannahay inaan xoolaheenna xareyno, waxaynu u baahannahay inaan xoolaheenna kobcino, waxaynu u baahannahay inaan biyo xireenno sameyno. run ahaantii waxaan ooyey markaan arkay biyihii marayay togar garowe
sanadkii la soo dhaafay laba bilood ka bacdina dadka biyo loo raadinay. waxaanu u baahannahay inaan biyo xireenno waaweyn samayno, xeryihii xoolaha lagu dhaqaaya aynu samayno, sida xoolaha adduunka loo dhaqo aynu xoolaheenna u dhaqanno, ka bacdina ay raboradeenna ay ka dhoofaaneen xoolihii oo la qalay oo nacfi badanna dhulkaynoo ku haray. intaynu dhoofin lahayn neef xoolaa oo nool oo markuu saybadaha caalamka tago lagu baqso, maxaa yeelay neef nool saliibad kuma adhayn karti. sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu warshadihii dhisno ay raboorada tanuna ay noqdaaneen kuwii ay ka dhoofin lahaayeen xoolaheena. waxaa runtii xusid badan. waxaan arkay artikal laga qoray xiriirka sacuudiga iyo waddanka dariska inala ah ee Ethiopia. maalqabeenno sacuudiga oo xoolaha maalgeliyay Ethiopia ayaa laga qoray artikalka. waxaa la yidhi maxay u doorteen Ethiopia? waxaa la yidhi waxay u doorteen xoolaha Soomaalida ayay u egyihiin. ilaah baan ku dhaarshay kuwii loo ekaa xaggee ma jiraan. xoolihii loo ekaa waa inay masraxa caalamka ku soo noqdaaneen, aynuna wax ka bedelnaa xaaladda aynu ku sugan yihiin xoolaheen. waxaan akhriyey buugga uu qoray Liquan Prime Ministerkii waddanka Singapore. ruhaantii aad baan waxaan ula raliid gareeyaa Soomaaliya, khaasatan Puntland. waddanka Singapore buuggiisa waxaa la yidhaahdaa From the Third World to the First World. wuxuu waddankaa ka soo kaxeeyey ninkaasi 1965 ilaa iyo 2000 hogaaminayay. wuxuu ka soo kaxeeyey dunida saddexaad, wuxuuna geeyey dunida koowaad bukii. laakiin waxaa runtii isweydiin leh, ma waddan dhaqaalihiisa iyo resourcigiisa saa u weeyahay miya? waxaan idiin sheegayaa hal resourci oo waddankaasi uu leeyahay ma jiro marka laga reebo waxa la yidhaahdo human capitalka, dadkiisii oo la dhisay. biyaha maanta Singapore lagu cabo waxaa laga keenaa Malaysia. wuxuu leeyahay ninkaasi markaan waddanka qabtay wuxuu ku tilmaamayaa wadne aan jir lahayn. haddii wadne halkaa la dhigo hadduusan jir lahayn waan garan karnaa inuusan survive garoobi karin. muxuu ugu tilmaamay sidaa? waxaa ku taala dekad caalamiya oo dekadaha adduunka ugu qiimo badan. ingiriiska ayaa gumaysan jiray waddamada ku yaala rijinkaas sida Malaysia iyo Indonesia iyo markaa dhaqaalaha uu ka soo ururiyo ayuu halkaa ka dhoofin jiray. laakiin markuu ingiriisku xorriyadooda waddamadaas siiyey iyaguna ay Malaysia ka go'een, dekadii oo aan wax laga dhoofiyo lahayn ayaa ku soo hartay. sidaa darteed ayuu wuxuu ku tilmaamay wadne aan jir lahayn. wuxuu go'aansaday dadka halkaa ku nool inaanay halkaa ka qaxin. wuxuu bilaabay inuu dhalintooda iyo dadkiisa uu ka dhigo nationalist. waxaan idin weydiinayaa baahi intee in la eg baynu u qabnaa inaynu dhalinteenna ka dhigno dhalin waddankooda aamina, waddanka dhaqaaluhu ka buuxo, resourcu ka buuxo. inan baa ii sheekeeyey hadda ka hor aan buraco isku barannay markaan national service-ka ahaa. wuxuu igu yidhi markaan xamar ka soo qaxay ayaan boosaasatay aniga oo aan cidna ka garanayn, dhaqaalana aan haysan, waxaan yeelo waan garan waayey, waxaan raadsaday bahasha dhagaxa lagu jabiyo, birta dhagaxa lagu jabiyo. waxaan aaday buuraha boosaaso, waxaan jabsaday dhagax. laba bilood gudahood waxaan haystay $6,000. marka waddanka sidaa dhaqaalihiis meeshaad uga dhaqaaqidba aada wax ka samayn kartid, wax in badan ayaynu u baahannahay inaan dhalinteenna ku beerno inay nationalistayaal noqdaaneen markay cadaalad iyo horumar u muuqdo. waana runtii mas-uuliyad qof kasta oo Soomaaliya saaran. ruhaantii waddanka Singapore waxaa kaloo xusid mudan inuu ninkaasi waddanka gaarsiiyey inuu corruptionka free ka yahay. wasiirada Singapore ka mid ah ayaa wuxuu gaday dhul dowladu leedahay.
marku dhulka gaday ayaa waxaa la yidhi ninkuu ka gaday oo indonesiyaanka ahaa xiriir baa ka dhexeeyey. Kabacdina maxkamad baa looga yaabay. Intaanu maxkamadda tegin ayuu isdilay. Waa inuu isku dilay, ma dambiilu ahaa. Waxaa runtii la xaqiijiyey inuusan wax dembiya gelin, laakiin maadaama noloshiisa lala xiriiriyey corruption, waxa uu go'aansaday inuu adduunka iskaga tago. Waxaan sidaa udugo leeyahay, waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya waxa ay baahi u qabtaa sida ay hawada qof kastaaba ugu baahan yahay in lala dagaalamo corruptionka iyo cadaaladda. Rahanti ganacsatada oo halkan aan filayo caawa in badan inay ka joogto, waxaan leeyahay wax badan baad dalka ka qabateen, wax badan baana ummada tarteen, laakiin waxaan idin leeyahay mas-uuliyad badan baa idin saaran. Maxaa yeele qofka dhaqaalaha haysta, salafku waxay odhan jireen almaalu silaaxu haadihi lumma, xoolaha waa hubkii ummaddan. Haddii Alle xoolo ku siiyey, xoolahaaga inaad wax badan ummadda kaga qabatid. Dadkana marka la qaybinayo afar nooc baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waa qof naftiisa aan waxba tari karin ee cid kale ku tiirsan, waa caruurteenna iyo kuwa qalinka laga kor qaaday. Qofka ku xiga waa qof naftiisa kaliya wax tara, xaas ma laha, caruur ma laha, waa shaqo tagaa, naftiisa ayuu quudiyaa, cid kaleetana wax ugama baahna. Qofka saddexaadi waa qof naftiisa wax taray, reerkiisa iyo caruurtiisa wax taray, laakiin aan intaa dhaafin. Qofka afraadi waa qof saddexdaa hore leh, saddexda qofka saddexaad leeyahay leh, laakiin ummadda wax taray. Kaa ayaa ummadda wax anfaca, lana doonayaa qof kastoo Ilaahay awoodu gacantiisa geliyey, ama dhaqaale ha ahaato ama baawar kale ha ahaato, inuu wax kaga qabto. Waxaa la doonayaa ganacsatadu in badan baa waxaa laga dhawaajiyaa. Xildhibaanadu waxaa la yidhaahdaa wardaaya ha ku korsaday reerkiisa. Maxaa idinku u dooran weydeen oo u aadin weydeen inaad musharaxiinta xildhibaanada ama siyaasadda u taagan inaad doqotaani? Maxaa yeelay hadduu qofku uu ka qanisan yahay ama ka deeqtoon yahay hantida ummadda, wax badan ayuu qaban karaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kambeynka soo socda aad ku yeelataa nin kaalin mug leh. Maxaa yeelay waa mas-uuliyadda. Waxaan shicib weynaha Soomaaliyeed ama reer Puntland la wadaagay oo qof kasta saaray, musharaxiin badan baa idin iman doonta oo xilka idiin soo dooran doonta. Haddaan caawa nabadoon Axmed aan caawa gabadhiisa doono, wuxuu oranayaa wariyaha ku yaqaana odayaashaan ii keen bay oranaya. Markaan noqo odayaashii daaro ragga dhinacyadiisa fadhiya, wuxuu oranayaa war wiilkaa gabadha iga soo doonaya yaqaana. Rahantii waa waajib saaran inuu gabadhiisa u dooro wiilkii masiirkeeda iyo nolosheeda hanan lahaa. Laakiin waxaa isweydiinaya, ninka kaasoo doonay gabadhii aad jeclayd, wiilkii aad jeclayd, xaaskii aad jeclayd, ehelkii iyo naftaadii aad jeclayd, dalkii iyo dadkii aad jeclayd, inaad waxba weydiin, inaad oranya fiican. Waxaan idin leeyahay musharaxiinta idiin imanaysa, weydiiya oo iskunaysgareeya waxa uu soo qabtay iyo waxa uu yahay, si aad masiirkeenna iyo naftiina aad u aamintaani. Waxaad idin balan ka dhegaysateen electionkii Maraykanka hadda u dambeeyey,
in taram lagu haystay cashuurtaada loo keen waxaan rabaa inaan idiin cadeeyo waa cashuurtiisa loo raadinayay taram waa la yaqaanaa waa bilyaneer badiya berriba hantidiisa waa lagu arkaa maxaa loo raadinayay cashuurtiisa cashuurtiisa wax badan baa laga dheehanaya oo qofku marka cashuurtiisa laabto nambar wan waxay muujinaysaa hantida uu sheeganayo nambar tu waxa ay muujinaysaa
Bahaskan ku heraya, inta ilahai panik.
Tira da taula, timo, wautia.
madaxweynaha haatana soomaalida laba xaboorana ayaa maadaama layga haysto soomaa